بسم الله الرحمن الرحيم وأحد أفري لباتنك بشا ماج سنتك لباكن لباتن أفر أو كبهغن أفري طبنك بشا رمضان سنتك كن أفر بقول أفرتن يشان تاريخ ده جريدة ملتريق إسرائيل أيا وحي قرانايا أسكر هرله أو دغالك كغيريوتي سيدوك لي مريكنك أيا وحا وشيغانايا إن أي سيحون اسكبوها ليلين يوتيينتا بدا عاس دغالك كسو على مريكا قزة ayay nu sidoo kale eegi doonaa gaar ahaan duqeymaha ugu dambeeyay ee Israa'il ay geysatay iyo dagaalka ka socda ay gaarka isbitaalka Al-Shifa sidoo kale waxaan eegi doonaa Hizbullah oo 60 gantaal ku garaacday qoyiga Israa'il wararkan iyo waliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka idinku haynaa aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza isku horimaadiyaha culus ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan وقويغا مريكا قزة غارهان أغاقاركا اسمتالكا الشفا إيو دنكا كونفريد حافدة الغرارة إيا خان يونس هالكاسي أو عينكا إسرائيل يحوغيغا إسكا عابتا فلسطينيينتو مارينكا لأي كودة غالما يان وراكا ودى ما يأي صوبعا يميكا وحاي شيغا يان إن إسكو رمال عنوس وكسعود أغاقاركا اسمتالكا الشفا قوتويكا سراي القدس إيا غربكا هو بيسان إيا أوركا جهاد الإسلامي أيا ورا إيقورنا ويتسوصا رين waxay sheegeen in aagalo yaqaan Abu Al-Saud oo ah Ranabot ama isgoysku yalla dhanka konfereed ee isbitaalka Al-Shifa in ay ku baaqsadeen ciidamo Israa'iliyeen oo halkaas imaray iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago iyo isniintii hore dagaal badan ayaa lagu soo ramaya inay ka socdaan agagaarka isbitaalka Al-Shifa halkaas oo dad ka badan 7000 oo qof oo isku jira dad soo barakacay iyo dad aba cudurro kala duwan iyo dhaawacyo ay ku xayiray yihiin war goor dhaweeyta soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in military ga Israa'il ay ku dileen isbitaalka Al-Shifa shan dhaqtar iyo waliba kalkaaliyaal sida uu sheegay agaasimaha guud ee qaybta warfaafinta ee marinka Qasa waxana uu sheegay in ciidanka Israa'iliyiintu dadkan ay si bareer ah u toogteen warkan ay waxa uu sheegay goor dhaweeyta isaga la hadlay telefishinka Al Jazeera sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa militariga Israa'il duqeyn xoogan inay ku hayaan dhanka Khan Yunis Rafah ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha duqeynta badan ay ku socotay Israa'il ay ku wado daarabarah ayaa wararka ay sheegayaan in dhowr qof ay ku dhinteen kadib markii militariga Israa'il halkaas ay dadkaasi ay ku baaqsadeen dhanka Israa'iilinta markay ay u eegno militariga Israa'il waxay qirinayaan qasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay war laga sii daayay wakaaladda wararka wadanka Turkiga ee Anadolu ayaa waxay sheegaysaa in sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'il gaar ahaan guutada la yiraahdo Nahal uu ku geeriyay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga Mareykanka Qasa sidoo kale warbaahinta Israa'il ayaa ka soo xigtay militariga Israa'il war sheegaya in askari ka tirsan guutada 932 ee ciidanka Israa'il isla lagu dilay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Mareykanka Qasa sidoo kale wararka waxaa ka mid ah sida laga soo xiganayo hay'adda gurmadka caafimaadka degdega ah ee Israa'il in nin iyo laba haween ah si xun loogu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada la yiraahdo Ashdod oo ku taal dhanka koonfureed ee Israa'il warbaahinta Israa'il ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'il ay sheegeen in ninkan weerarka geystay uu watay tuutaha ama dareeska ciidanka Israa'iiliyinta lama sheegin ninka in la qabtay ama la dilay iyo inuu baxsaday laakiin waxa la leeyahay xaaladan waxay gelisay magaalada Ashdod xaalad aad u adag waaye wararka iyaga ugu dambeeya waxa ka mid ahaa gaar ahaan warkii xalay aan idin soo gudbinay in Israa'il iyo Hamas mowqifi adag ay kala joogaan laakiin war imika ka soo baxay dhanka Israa'il oo ay tabinayso hay'adda la yiraahdo IBC ee warbaahinta Israa'il ayaa waxay sheegaysaa iyadoo soo xiganaysa mas'uul sare oo Israa'iili ah in Israa'iiliintu haatan la filayo inay dabacsanaan ka muujiyaan qodobada qaarkood oo ay soo jeediyeen arrinta marka diblomaasiyadda marka la fiirsho waxa la leeyahay Antony Blinken xogeyaha muuraha dibadda waddanka Mareykanka oo ku sugnaa Tel Aviv ayaa waxa uu kulan gaar ah u la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxaana uu sheegay haddii uu aqbalo qorshaha Mareykanku ay wadaan iyo dagaalka la joojiyo xabba joojin ay dhacdo xabbistan la soo daayo in Mareykanku ay ka shaqeyn doonaan in ilaa inta la gaarayo doorashada Netanyahu aysan cadaadin inuu doorasho qabto ama xukunka uu ka dego. Marka waxa la leeyahay Netanyahu halkaas wuxuu ka helay damaanad qaadka Mareykanka ku aadan. Sidoo kale Hamas
إسرائيل وحي جيد السي إني سنكتنا سلين أفرتي قدب عقبتي وقهدو حالي له إسرائيل وحالقي عبا إلا بقدب أي كسر ميسي تناسل قدب كو سابسا محبيست لسيد دين أيو قارهان كو حبسيدة دائن كو حكما إيا حبسيدة دائع يوددك كو سوالابان أيها مركة قزة يولا مركة هر إسرائيل عقبتي dadka ka soo laabanaya rafax ee imaanaya qaybaha kale ee mareeka qasa in maalintii 2000 qof ay noqdaan laakiin xamaas waxa qabtay dhimihan dadka inaan lagu sameeynin waxa la yiraahdo xayiraad oo qofka meesha ka soo qaxay uu dego marka labada qodob ee dhiman Israa'il waxa la leeyahay waxa weeyaan ciidanka inay la baxdo iyo dagaalka toos inay u joojiso sidoo kale warkan waxa uu leeyahay ee ergada Israa'il ee wada xajoodka ee dooxa ku sugan waxa la siiyay ee amar buuxa oo ku saabsan in wixii ay u arkaan inay ka tanaasul karaan ay ka tanaasulaan arrinkan markii hore waxay ahayd arrin aad isku guhaystay gar ahaan Netanyahu oo qabay waxa isagu uu soo jeediyay ma aha inay waxba naga bedeli karin marka halkaas waxa la leeyahay waxa ka muuqata isu soo dhawaansho laakiin Hamas ayaa waxay san ka tanaasulayn afartii qodob ee ay qabtay taas marka waxa la leeyahay waxa noqon karta aqbada ugu weyn qodobkaas markii wuxuu ku soo kordhay barnaamijyada soo socda ayaan idinku soo gudbin doonaa ina qasaa hadeen dib ugu laabano dhanka qasaaraha qasaara balaaran inuu jiro maanta isla markaasna duqeymo baan Israa'il ay wado warka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxa lagu sheegay in 8 xasuuq 24 saac la soo dhaafay Israa'il ay geysatay waxaana la dilay 84 qof 106 qofna waa ay ku dhaawacmeen weeraradaasi guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa imika waxay maraysaa 32,226 baawu cunay imika waxa uu gaaray 74,518 qof waxa jira warar sheegaya in dad aad u farbadan ay ku xayiran yihiin ama ay ku hoos duugan yihiin dhismayaasha burburay waxana aad u adag dadkaasi meesha laga soo saari karo xaaladda dhanka cunta la'aanta oo ka sii dareysa America Qasa aan arintan waxa ka hadlay goor dhaweeyto xubayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres wararka dhanka diblomaasiyadda hadii aan u beerno wayan waxa leeyahay Antonio Guterres waxa uu sheegayaa marka qasa inay ka jirto dhibaato weyn oo dhanka binaadnimada kale wararkan waxa ku jirta inuu booqday magaalada Leelad Al-Arish ee dhanka Masar ku taal iyo isgoyska leeyahay ama marka Rafah ee isku xira marka qasa iyo Masar halkaasi oo gaadiid aad u farbadan oo sida sahay gargaar ay ku xayiran yihiin marka waxa leeyahay Israa'il arintan waxay ugu talagalashay dadka Falastiiniinta in gaajada ay u isticmaasho hub oo kale markii dalalkii ku guuleysan weeyday ayaa waxa lagu eedeynayaa Israa'il inay u adeegsanayso dadka inay gaajo ku disho marka Antonio Guterres arintaas uu ka qaylinaya wuxuu leeyahay 7 Oktoobar wixii dhacay beel uma noqon karaan Israa'il waxa ka wada mareeka qasa gaar ahaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay gaajada iyo dadka u dhimanaya macaluusha waxa markaan uu ku baaqaya in si degdeg ah loo sii daayo dadka maxabiista ee kala haysto isagoo sidoo kale sheegaya in mareeka qasa habka kaliya ee gargaar uu ku gaari karo ku filan dadka mareeka qasa ku dhaqan uu yahay gargaar dhanka dhulka ah marka uu leeyahay in hawada cunto laga soo daadiyo iyo in la raad hal marka baabada la geeynayo waxa saxma tiri mas'uul leeyahay gaadiidkan ku xayiran mareeka Rafah waa in la fasaxa oo la qaybiyaa raashinkan dad baa dhimanayuu taagaya ogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa kale oo uu sheegay in shaqaale badan oo ka tirsan hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNRWA in lagu dilay mareeka qasa wuxuu yiri sidoo kale waxaynu hubinaynaa in hay'addan ay hesho taageerada ay u baahan tahay si looga badbaado yiri masiibo binaadnimo oo ka dhacda mareeka qasa weli wuxuu leeyahay xilligan waxa murugo ah iyadoo dad badan ay soo maayeen xilliga rabadaanka lagu jiro dhibaatadaas inay taagan tahay dhanka Lubnaan bil eegana dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegayaan in ugu yaraan 60 gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'il gaar ahaan goobta leeyahay Jalaal Calam iyagoo sidoo kale sheegaya in buuraleyda Golan sidoo kale ay duqeyeen goobo ciidanka Israa'il halkaas saldhiga ay ku leeyihiin Xisbullah sidoo kale waxay sheegtay inay duqeyeen xarumaha dhanka sirdoonka ciidanka Israa'il waxaana sidoo kale Israa'iiltu sheegayaan ilaa iyo 100 gantaal in laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan kuwaas oo soo gaaray dhanka waqooyiga Israa'il wixii wararka ee arimahan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu idinku soo gudbin doonaa.